ardaygan magaciisa waa maxamed xuseen oo jooga us a ardayda qaar moha ayay ku garan doonaan waa arday inta badan boqolkiiba boqol xiisadaha gool lifeka aan laga waayin zoomkana laga waayin jooga maraykanka ablin maan fahm u tahay fahm hufan ablin u tahay sidoo kale real account ayuu koriyay wuxuuna rabaa inuu ka gudbo levelka loo yaqaano level six wuxuuna korinayay boqolkiiba saddex lacagta uu ku shubay adaragtaana waa boqol iyo siddeetan iyo lix dollar su-aal ba halkaa idinka diray haddaba boqol iyo siddeetan iyo lix dollar markaan ka rabnaa inuu koriyo boqolkiiba saddex kunkiisa imisaan faa'iido ka rabnaa ayaa soo qori karaya qiyaastii imisaan ka rabnaa faa'iido intuusan inoo sheegin waxuu koriyey maxaynu ka rabnaa commentiga hala siiyo mee ardada xisaabta ku ficnayd ardada xisaabta ku ficnayd meeday boqolkiiba saddex maraan ka rabno dee faa'iidada aan rabno keliya iisoo qor faa'iidada aan rabno iisoo qor totalka lacagtu noqon doonta hay sheegin waa shan iyo toban maalmood oo boqolkiiba saddex u korinayay fifteen days ardayda qaar waxay iisoo qoreen siddeetan iyo afar dollar qaar waxay iisoo qoreen konton iyo shan dollar qaar waxay iisoo qoreen soddon dollar shan iyo toban maalmood baa rabaa shan iyo toban maalmood kasoo qad maalinkii koowaad muxuu koriyey boqol iyo siddeetan iyo lix maalinka koowaad maxaa laga rabaa balota soo saar daydwan maxaa laga rabaa daydwan maasha allah nuux baa isku dhuftay five point forty five point five lagu shan iyo toban isku dhufaada intaa isku dhufo nuux maxamed maasha allah usoo qora maasha allah nuux maxamed usoo qora five lagu dhuftay haye waa la soo qoray maasha allah five point four five oo lagu dhuftay fifteen days siddeetan iyo co point seventy five almost siddeetan iyo saddex meelaha soo qorteen weeyaan adugu waxaynu ka rabnaa waa siddeetan dollar ila waa real lix boqol oo dollar dheemadaha xisaabsan warkaas maxaad yahay siddeetan iyo co dollar baan ka rabnaa adugu siddeetan dollar iska dheh siddeetan ma shaqayn inkaas mise ma shaqayn aynu haddaba daawanno recordka ma loo hayaa mise looma hayo targetkii aan ka rabnay weliba balas ma yahay mise maa balas ma yahay mise maa sharmaaka codkii ma la maqlaa ha yes maasha allah ha maasha allah si fiican baa lagu maqlay boqol iyo shan dollar ayuu faaiday ninkaasi siddeetan dollar baynu ka rabnay waa plus labaatan ayuu ku darayba marka recordkaas horta wuu haystaa taa waaya aan la socono videoga
waxaan sameeyay profit ah $90 iyo 38. Marka waxaan u maleynayaa in targetka liiga rabay aan gaaro wax yar oo macno lahayn inaan dhaafay. Marka waxaan rabay inaan intaas ku soo koobo videoga maalmo badan oo waxaa jira runtii ka dhex maqan, oo haddaan maalmo idin tuso waxaa laga yaabaa inay waqti idin qaadato oo videogina igu dheeraado, inkastoo la rabay everyday. Tan dib ugu laabto. It's our anniversary and we've got your back with the best. شرناك سوى عنا لو لسعودي أردقاس وحفل يا إينا لسعوتين. السلام عليكم ورحمة الله و... إينا تصيب فيها عاو لسعوتين مرجينيا أردي بحويس وقري عضلة من مغلوه محمد سيدة عمبا لقوم على كده ها أردي بحويس لقوم مغلوه ولا دواي وافسيح ما شاء الله أردي قلبانا هايسنا داوان وعبد الرحمن شامع طبعا ويسنا اللي برسيكس كالكود بيا أينو دارنا إن شاء الله لا صعد إن شاء الله لا صعد. وبركات معالي عبد الرحمن يرى أرياد مكو سلام يا وارتك من دار تاسو فرقيس جوغم بسنبيك أبلا كيكو وفسي شيب وحنك بيك أبلا كيكو وفسي شيب إن أكمكو استعمال يوم ريال بابي سوا ديمو محادة لك تانيشك ما شاء الله ريال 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 سو مجدان وايه انسي دينو دعوه ان شاء الله طيب وحان كمينة ارداد كبود بيسا لفل 6 لانا روينة يوجودبت لفل 7 وحان كمينة هاي ارداد اللو دريني كوريانا كونكودة بغول كيبا صدح مدشان يتوبن عشاء ان شاء الله وحان روينة لكم كولو ودوغشان يتوبن عشاء وحيي خبص وامي شان يتوبن عشاء وحيي كسو بلا ميسي بيش الشناد ستيدي بيش الشنات ان شاء الله مالك ستيدي بيش الشنات خسارة شنطة دولار وانقاي مركة مالك اللبات وحي اهي كويتو بقول كيف أصدح مدشني طول العشاء إن شاء الله وحربنا لكم قلوب ودوغة شني توقع عشو حيقي خبص وامي شني توقع عشو حيقي سو بلا ميسي بش الشناد ستيدي بش الشناد إن شاء الله مالك ستيدي بش الشناد خسارة شنطة دولار وانقاي مركا مالك اللبات وحي اهي كوي توكي بيش وايو سغالكي يتوكي وحيكو بيغنين مال ماحد يسابتيا مالك اي اللبات وحيكو بيغنين بيشو كوي توان كيدي بيشو كوي توان كيدينا واكن ان شاء الله يدا تدبي توان كاس دولار بانكود داري اكون كيغا ريالكا العقد وحان سوو دبو سكري سليح بغول دولار وحان اكون بغول كي هوريد دولار انكو كردية سي ايقو نغوتو تدو بغول مركا لحدا بغول لحل غاسي كولي كاتمي ستوبلس كو ديو كو ديو نغوكا مالكي سد حادو حي احايد لبي توان كي بيشا لبي توان كي بيشا نغوكا لعقتا ستيتن يو أفرت دور بفائدي وأقول تي بي هيد بين بناية أنت ستوب لسين إلى هاي النوانية كو تسيا مركا مالك يجي أفراد وأبشر سد دحيتون كيدي بشر سد دحيتون كيدي ومالك يا أفراد وأنت تشين يا سي وتغاضي نوكم ماذا مالي كاس وحن قلي مينس لبشان وكا لعطا ستيتن يو أفرطة دور بالفايدي وأقول لي توب تي بي هيد بين بناية انت ستوب لسيني لهاي النواني وكوت سيا ياسر أدو ما سنتو حفلة أنا سوعلي تشيبي بكاد وطاس
markaastoblasku ku jiran tibiyada unbuu ka tegey ha thank you amaasanta yaasir maasha allah isha saha loogu hayo marka maalinkaygii afraad waa bisha 13-keedii bisha 13-keedii waa maalinkii afraad waan dadajinayaa si daqaaqadihu inoogu koobnaadaan maalinkaas waxaan galay minus $12 maalinkii shanaad oo bisha 14-keedii ah iyana waa tan $5 oo khasaaraaman iyadana galay take profit establish inay wadalay inaysan lahayn saad uga aragto maalinkaygii shanaad ama lixaad shan iyo tobankeedii maalinkaygii lixaad iyo labi labaatan kaasoo faa'iiday insha allah waa kan stoblasi inay leeyihiin asa ka tusaya tobankii bisha waxay ahayd sabti tobankii bisha waxay ahayd sabti oo filaya oo tusaya sabti ahayd daba طبعاً 7 كل بشرة واحد هاد أحد واحد كل حتى ستي تونكي أو أهمالي كي تطبعت ستي تونكي هنا لحد نكون من سن العربي إن شاء الله سن العربي marka insha allah kulay mar walba guul lama hele mar walba iska bariqan maalinkaygii 19-kii bisha oo maalinkaygii 8-aad $64 oo faa'iida marka iyagana waxaan ku tustusayaa insha allah ka guray noqotay ka guna hadda khasaariyo bata gacanta laga maaro labaatankii bisha oo ii ahayd maalinkaygii 9-aad $22 dahabkaasaan iska gurgurtay marka akoonkuna markuu korayo sidoo akoonku marba u korayo lotrikeedana u korinayay raba lotrik meel iska fadhiyo lotrisku waa inuu la koraa akoonka la koraa kaas stolus maanan gelin mowch y haddaanba arkaaba marka dabaa waan filayaa kii koowaadaan bilaa stoblosiga inuu yahay maalinkaygii 19-kii bisha waa iyo ahayd maalinkaygii 10-aad waa kan marka faa'iido fiican buu waday markuu ku dhaco TV-gaba waa ka dabagelay iska daba soco labaatankii bisha maanteedii 19-aada iyana waato dahabkaasi u badnaa iyadana
intaas ahayd maalinkii 23-kii bisha waxay ahayd sabti, 24-kana waxay ahayd axad, 25-kii waxay ahayd shan iyo labaatanka oo ay ahayd maalinkii 12-aad. Labadaasunaa ka galay, labadaasuna konton iyo laba ka qaatay, 26-kii bisha oo ay ahayd natiif 13-aad. Iyadana waan kasa dan tibihid midan buu wada ahaa. Marka maalinkaygii 7-aad oo ah maalinkii 14-aad iyadana 2 bool baan ka faa'iiday insha allah. Iyadana waka maalinkii u dambeysay oo 15-ka iyo ku ekayd 28-kii sagana mays bajiran filay intaas dib uga laban noqotay ee gacanta ku jiray intan adkaysan waayo marku 100 intaas sii waday hase waxba TV waxaa la sugan kajar. Marka insha allah 15-kii casho halkaasi igu soo gabagababeen taa allah maalin waxaan rajaynayaa wixii qiimeyna inaan gaadhay targetkii kale insha allah inaad la soo socotiso. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum. Maasha allah, maasha allah, usoo qora. Waxaan laakiin arkay erroriska aad arkaan waan arkayay lot size 0.2 oo xiliyadii dambe inkastoo akoonkiisa uu koray uu ku xareynayay waan arkayay. Midiga 2 trade baan arkay, waliba dahab baan arkayay 0.2 uu ku xareeyay. Mid stop loss laanana waa arkay oo ujeeday dayd danna inooma uusan furin ba oo daaha kama qaadin. Marka laakiin si guud maasha allah usoqor, maasha allah usoqora. Labada arday waxay ahaayeen level 6, waxaan u gudbayaa marka level 5 insha allah ila socda. Soo dir ed mursalo level 5 linkiisa ardaygu horeeya. Soo tur ii soo tur ardaygu horeeya mursalo. Soo tur waan kaa qaaday islaanta, waan kaa qaaday mursal. Ma hayaan umalaynaya halo sharmaaka codkii tola mala maala iyo liirada baan aksaara odaygii mursal ma haysaan jaan baa lagu maqlaa ustaad.